obigbadhab hdhes bibaydhabou kada koofur galbeekawaktigiisu waa dhammaaday qoorqoor galmudug w maanta sharci ku joogo oo manda u yaalo ma jiraan lafta gareenow etoobia ha ku qaldamin etoobia maanta waxay rabtaa dhul soomaaliyeed haddaad rabto inaad kursigaagi ku ilaashato ee etoobia k laalis ledahay etoobia kuma ilaali karto qoorqoor inuu galmudug dushow rabaa inu wuxuu rabaa ceel ku rido bismillahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aniga magaceyga waxaa la yidhaahdaa nabadoon cabdiraxmaan maxamuud cilmi waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka ee galmudug ee galmudug aan kamid ahay oblka banaadirna kamidaan ahay waxaan rabaa saaka halkaan inaan ka caddeeyo soomaaliya maantay marxalad cusubay u baxday wanaagay u baxday quruxay u baxday waxaan miryahan idaacadaha ka maqlayey in itoobiya ay soomaaliya dhulkeeda rabtay inay xoog ku joogto xoogna ku qaadato itoobiya waa isnaqaanaa dal dirisahaan nahay wax badanaan wada deganayn etoobiya dhul soomaaliyeed horey u haysatay kay haysataan naga jiro kaasaan hadda u diyaar garoo waxaa dib noo dhigay dagaaladii sokeeya dib noo dhigay ee dhulkeyna anagoo doono rabnaa dib ugu dhacn dagaalada sokeeye inuu kii haray ay adina tiraa waa rabaa aadaan uga xunnahay etoobiyana dhulkeyna qaada ma karto midda labaad waxaan u sheegayaa dadka soomaalida ah ilaa talyaani markii la bixinaaye soomaali daba dhilifa haa jooga oo talyaaniga dabadhilif u ahaay haddana etoobiya dabadhilif yaday wadataa waa ognahay dabadhilifyaday wadato waxaan usheegaynaa ka jooga etoobiya kuma hay kartiin dhul soomaaliyeed mana keeni kartiin midd labaad waxaan aada uga xumahay shalay banaanbax ka dhacay xudur oo layidi waxaa lagu taageenayaa etoobiya masarna waa lagu diidaya dowladda federaalka ah waxaaadan uga xuma arrintaas maxaa yeelay dhul soomaaliyeed waayo xudur dhul itoobiyaana ma ahan lafta gareen waktigiisidhamaaday ad watigiisidhamaaday tbiabadhab h bbaydhabdkoofur galbee y aldot tobia koonfur galbeed waa naga dhexeydaa adiga iyo anaga waa naga dhed koonfur galbeedwaa dhul ka dheeeya soomaalida marka waaa tal taladakusiiha waay tahay lafta gareeno etoobia ha ku qaldamin etoobiya maanta waxay rabtaa dhul soomaaliyeed ma rabto inay dilisnimo nugula joogto haddaad rabto inaad kursigaagi ku ilaashato ee etoobiya ku ilaali aad is leedahay etoobiya kuma ilaali karto mana aqbalayno mana yeeleyno ee baydhabaha ka dhigin goob lagu dagaalamo intaas waxaan ugabaxa arrinta etoobia waxaan gelaa marka arintii kaleeto waxaan rabaa inaan maanta halkaan kala hadlo dadka reer galmudug galmudugey xilligiinni ixulli adagaa soo marteen maanta xilli fiican usoo baxdeen maanta waxaa xala idaacadaha ka maqlayay in layihi gobolaa waxaa laga dhigaa cabuud waaq cabudwaaq iyo dhuusamareeb waxay isku jiraan konton kilomitr nimaa hadda kahor waxaa layihi internecidda loo qala aaig xoolii ilaali xoolihi raacay maalinti o han wau saarayay laba xibnood garab iyo sarar maa lagu reebaa saaso ulaa mrka damb waxu cawadilayidhi lama tago owoodaa ku taal waxaan qeybaay biri kamid ma ahayn u yihi maba nooga mid ahayn cabuud waaqoo konton kilomiter u jirto dhuusmareebah gobolka dhigaa mid labaad bariga bariga galmudugaa iskale gobolka bariga galmudug waxay ka kooban yihiin degmada hobyo xardheere ceeldheer galcad galhareeri ceel buur intaasay ka kooban yihiin waa bariga galmuduga la ya bariga galmuduga layidhaah agaa iskaleh gobolkaanu waa gobolxeebeed xeebtaaleh xeebtu gobol maleh waa gaalkacyo ilaa xamar inta ka dhexayso waa laami laamigaasay goboladu saaran yihiin gobol xeebeedaa loo baahan yaha gobolxeebeedkaas hadda ka hora codsi dhiibanay annaga hadaana dadka ku nool degmada ceeldheer iyo masagawaaci codsiyaan dhiibanay waxaan ka codsanay madaxweyne xaaf oo hadda kahor ahaa madaxweynaha galmudug inuuna <kung> siiyo gobol xeebeed waana naga aqbaliya madaxweynaha waa joogya xaaf waa aqbaliyey iyadoo broses lagu jira arint madaxweniii kursigi laga qaaday hadda waaa useeg qooroor watiaagwadamad watigaagi waa dhamaaday baarlamaanka gacal waa lasoo wa waktigaaga dhamaad hsku taaban watigaagu wadhamaad dga gacl waakula warama bariga galmuduga kmid tahay reeceel buuraa tahay arintaas hau dhowaan banaanka adka maraankuleeyah waxaan raba le halkaa inaan kala hadlo sadexnimo odayaalkaha galmudug saddexda niyaa waa koo waa dhegey waa dhegdheer iyo dhegey ninka layihaahdo cabdi qeybdiid iyo ninka layihaahdo dhuxlow iyo faaiso jayta iy gabadh layiha zamzam sanadrada waxaa leeyahay galmudugaaka soo doortay dadka maanta unool dink wa taariktagaleya taariikhataga cabdullaahi ciise dalkan taarik u ka tegey beeshow ka dhashana waa sacad sacadow galmudug adinka aasaas shumci sumci iftiin adinka ahay maanta galmudug yaa la dumin qoorqoor inuu galmudug dusho rabaa inuu wuxuu rabaa ceel ku rido gobolka xeebeedkii u rabaa inuu ceel ku rido ceelkaas ka ilaalsha sacadow kaca hafadhinina soobaxa la warama ninka layidhaah qoorqoor qoorqoor la warama waxaan la waramaa oo kale mahad salaad iyo ninki layidhah shuluq liibaan shuluq doorashaan raadeynahtr maxaad dooreysiin gelmudug waaba lakala diro ya wartaga dhuusmareeb ninkaan la warama wax la yidhaahdo ma jiraan aa gobol xeebeedkii geha cabudwaaq cabudwaaq waa furin waxay ku taall etobia xuduudkeeda dhuusmareebna contan kilomitr ujirtaa waxaan isqabeyn halasqaba siiyo waxuu rabaa keliya inuu gobolxeebeedkaas dadkaas barigaas degan bribariga gelmudug dadka degan inuu ay rabaawaktigiisu waa dhamaaday qoor qoor galmudug wa maanta sharci ku joogo oo mand u yaallo ma jiraan kulligood waktigu waa ka dhamaaday doorashoa loo diyaargaroobay doorasadaas aan wadagalno arintaasna halaga leexdo dibna haloo dhigo intaasa usheega xildhibaanada galmudug lagasoo doorta waxaan leyah maanta warkeygu wawareynwakujirta w war arintaas atar keen ukacaadadka bariga galgduasoo jeedkc bariga galmudug bariga galmudug ow kaca arrintaas waa arin khatar ku ah jiritaanka galmudug ay hatar ku tahay qoor qoor kursi ou raadaa ha ku doortaan isleey nimankaas meeshaas dego war doorasho qofka heshaa ilaahay siiyaa ee inaad dadki aada bari habaabiso ma ahan ama mara habaabin reer galmudug intaasaan ku leeyahay assalaamu calaikum waraxmatullahi wabarakaatu